maraysan dilkii loo geystay allah u naxariistay gudoomiyihii degmada hodan cabdixakiin dhagajuun ayaa iskugu soo baxay halkan oo ah isgoyska tarabuunka ee magaalada muqdisho dadka halkan iskugu soo baxay ayaa ku qaylinayay erayo ka dhan ah dilkii loo geystay allah u naxariistay gudoomiye cabdixakiin oo xalay saqdii dhexe israsaaseyn dhex martay ilaaladiisa iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan dowladda federaalka soomaaliya ku geeriyooday waxa ay sheegeen dadkani in loo baahan yahay in cadaaladda la horkeeno dadkii ka dambeeyey dilkii allah u naxariistay gudoomiye cabdixakiin maamulka gobolka banaadir iyo sidoo kale dowladda federaalka soomaaliya ayay ka dalbadeen in aan sidan looga harin dadkii dilkaasi ka dambeeyey islamarkaasina sharciga la horkeeno waa kuwan qaar ka mid a shacabkii halkan iskugu soo bannaan baxay oo ka hadlaya aragtidooda dowladda soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa oo mar labaad ka codsanaynaa oo mar saddexaad ka codsanaynaa waxaan nahay dhallinyar soomaaliyeed intaan waxay u soo baxday guddoomiyahoodaa laga dili guddoomiye soomaaliyeed waay guddoomiye shaksi oo qabiil ama intaba ma ah ma fahant dowladda soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa hadduu ilaahay idmo in raggii ka dambeeyey mishinka horteenna la keeno oona horteenna maaragtay lagu dilo waxaan ku qancanaa salaantana ha la keeno si degdege oo degdege oo emergency ah haddaysa ka soo jawaabin soo maaha waa ka tashayna dowladda waxaan iskugu soo ballan baxnay in dilkii loo geystay guddoomiyaha degmada hodan oo ah cabdixakiin dhagajuun ayaan iskugu soo baxnay aniga oo muujinayna suxuurteenna aan ka dhidhinayno in xaqdaradii loo geystay walaalkeenni cabdixakiin dhagajuun marka dalabkeennu wuxuu yahay in la horkeenno dadkii ka dambeeyey walaalkii cabdixakiin dhagajuun oo xalay xaqdarada ah lagu dilay ayaan ka doodaynaa waxaan sii rabaa oo guddoomiyaha duqa magaalada aan ka rabaa cumar finis aan ka rabaa caddeen ayuu wuxuu dhahay israsaaseen in dhex martay laba ciidan ayuu cabdixakiin ku dhex dhintay ma ahan cabdixakiin in kuma dhiman rasaaseen wuxuu ku dhintay misin imbonsibil ah oo loo soo maleegay oo u soo maleegeen guddoomiyaasha labada degmo guddoomiyaha in degmada waa howlwadaag iyo midka waaberi iyo labada taliya midka waaberi iyo midka howlwadaag ayaa ka wada dambeeyeen guddoomiyaha degmada howlwadaag oo taliyaha u ah kan taliyaha u ah xala wuxuu watay qori iyo boosha watay oo si xala bareer lagu dilay shacabka ma taqaanaa inay soo xirteen dhar dowladeed ay noo soo xirteen ay walaalkeen ku dileen qorshahana waa qorsho la isla ogyaha dowladda waxaan ka codsanaynaa wixii walaalkeen dilay cabdixakiin wixii dil cadaaladda inuu nala horkeenaan rabnaa haddii aysa kale ahayn dowladda dadka shacabka inay laaday oo degmadanadii mataqaanaa oo degmadanada mataqaanaa ninkii noo xagumi jiray ay dileen shalan oo garoonka ka soo degay waxaan leeyahay cadaaladda ha naloo keena ninkii naga dilay annagoo dhallinyarada gobolka banaadir ah dilka loo geystay guddoomiye cabdixakiin ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowaan uu ka badbaaday qarax miino oo gaarigiisa lala egtay isla markaasina xaalad caafimaad loo geeyey dalka turkiga waxaana xusid mudan in maalinimadii shalay ahayd uu guddoomiye cabdixakiin dib ugu soo laabtay magaalada muqdisho xasan kaafi xaaji maxamed shabeella t v magaalada muqdisho premier wallet waa application cusub oo uu kuu keenay premier bank faa'iidooyinka premier wallet waxaa ka mid a waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadkaan akaunka ku lahayn bangiga premier waa ay iska diiwaangelin karaan premier wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud akaunkaaga iyo mastercardkaaga premier bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda intaay in ka badanba ka hel abka premier wallet oo kala soo deg hadda play store-ka ama app store-ka premier wallet